gudoomiyihii hore ee guddiga shaqaalaha rayidka maamulka koonfur galbeed iyo gudoomiyaha cusub ayaa maanta xilalkii ku kala wareegay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah dowlad goboleedka koonfur galbeed Ibrahim Cali iyo gudoomiyaha cusub ee guddiga shaqaalaha rayidka ah ee loo magacaabay Sharmaarke ayaa si wada jir ah halkaas uga hadlay isagoona gudoomiyihii hore sheegay in waxyaabo fara badan ay u qabsomeen inta xilka uu hayay isla markaana u rajeeyay in shaqada uu horey u sii wadi doono Sharmaarke oo ah gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ee Koonfur Galbeed ugu dambeeyna Sharmaarke ayaa dhankiisa ka hadlay isagoo u mahadceliyay gudoomiyihii isaga ka horeeyay ee shaqadan soo qabtay isla markaana ballan qaaday in waxyaabo fara badan uu qaban doono muddadii aan joogay noor suurta gashay ma dhahayo ana ku guuleystay laakiin waxaan dhahayaa aniga tiimkay waxaan noo suurta gashay in shaqaalihii tiradii ay joogeen aan ka ziyaadino aan geeyno 302 aan sharciyeyno macallimiin tiradoodu gaarayso 277 waxaan kaloo review ku sameeyay weliba apply gareynay shuruucdii u yaalay oo 15 shuruuc iyo xeer nidaamiyal 14 waxaan noo suurta gashay inaan sameeyno website uu leeyahay gudiga shaqaalaha rayidka waxa kale oo noo suurta gashay in weli shaqay ku socoto barnaamij HR-ka ah oo gudigu ku shaqeyn doono ayadana noo suurta gashay oo online ah waxa kale oo noo suurta gashay inaan soo saarno ID card midaysan oo shaqaalaha rayidka ay ku midaysan yihiin dhammaantood inaan soo saarno ballanqaadka taas meesid waa mid waa labo marna waa run uu naqaanaa marna been uu naqaanaa soo hadduu run dhaqdo waxay tagaysaa inaa shuruucda ka baxday ciyaartoo bilaabanin inaa resultiga sheegtid waa qalad haddii ay suurtageli weysan adaa been loo soo labadaas shayin si aad uga fogaato waxaas ka ilaalisa qof dhalinyara inaa shaqo u ballanqaadid inaa siinis hotelku u qabto nina saaxiibtiin lagu soo diro adiga kaliya gudoomiye ma tihid waxaa tahay malaaq waxaa tahay xildhibaan waxaa u tahay ninkaas dhalinyarada aan helaynin garab laakiin aqoonti hay ayadana waxaa laga rabaa garab inaad siisid waxba kaa dhibi maayo caytinta ninkaas wax waayay habaarkiisana ma ku qabanayo waxaa kaaga muhiimsan ducada ninkan dhalinyarada oo aad garab siisay anoo ku faa'iideysto fursadun qaaliga ee faday inaan kuma hadnaga madaxweyne Cabdiciis Xasan Maxamed Lafta Garan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ii magacaabay gudiga shaqaalaha rayidka aniina may hortinka ballan qaaday oo bilaayra inaan gudooda doona si hufnaan iyo cadaalad insha Allah oo ballan qaaday dhalinyarada Koonfur Galbeed si cadaalad aan ka adeegi doono haan wal habaradan oo banaanka ruwan ee haan shaqeeya haan dhatiyoba insha Allah anoo hadalka umbadiyana dhamaantin ma sintin si gaar ah ma hadgaareen dirfaday walaalkay engineer Ibrahim oo ay runtii hadda xilwaano kumid ah xilwaan kumid ah xilwaanad baarlamaan Koonfur Galbeed oo hay qof si cadaalad ah wanaagsan sharaf leh han ka adeegay bulshadiisa oo deegaankan aniga may ballan qaaday hoob Ilaahay anoo taladiis iyo howlwadeenada xafiiska gudiga shaqaalaha rayidka aadan doon ila taliyaha xafiiska taladiyo xil wareejintan lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro xilbano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo goob joog ka ahaa xil wareejinta mas'uuliyintan Umar Yusuf Maxamed raadiyaha iyo telefishinka City Muqdisho